ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland ee gobolka Saaxil ayaa u diyaar garow ballaaran ugu jira xuska 18ka May oo fooday nagu soo haya. Waxayna isaga salaan siiyeen taliyaha xeebaha gobolka Saaxil Gaashaanle Sare Haaruun Saciid Cali, waxaana salaanta ka bacdi uu ka xog bixiyay u diyaar garowga ay munaasabadan ugu jiraan. Halkan in aan in yar ka sheego haddii Alla yidhaaho uu Ilaahay qadaro, taasoo ah sida aynu wada ognahay markii uu madaxweynuhu iclaamiyey in la mari doono amba la xusi doono xuskii Eedin May, taasoo baryahii dhaweyta ay koroonihii iyo abaarihii ay dib inooga rideen in sanadkan la marayo. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebuhu Maxamed Xuseen Faarax Hiirane waxa uu noo sheegay in aanu diyaar galowno oo nu u diyaar garowno xuska Eedin May amba gooni isku taaga Soomaaliland ee 1970 guuradiisi, taasoo ah ku beegan 18ka bisha May. Diyaar garowgan iyo hawshan aad arkaysaan in aan wadnaay waxa aanu u sii diyaar garoobaynaa amba aan isku sii diyaarinaynaa maalintaas, maalintaas oo ah maalin qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad ugu weyn. Waxaanu rabnaa inaan maalinta wacdariyan ka geysan lahayn hadda isku sii diyaarano. Waxaan kulli odhan lahaa intan aan maanta samaynayna iyo in ka badoo qarsoonba insha Allahu waan soo bandhig doonaa hadlayaal la yidhaaho. أحمد عيد وركة تلفيشك عالمي قاعدك بريق أفريكا مقال حبيتك بربراك.